دولك وإن لوغادو معناها ولو تشيدي وحام جوتشيما دولك ما أنت لداها خرى ياي وإن دوينها على السيو وإن اللوسي هي عدالة هوستيل وحان أنت سجود يا وقرينين وارتريد سنة وأنا صورنا ماتي ودع دوضونا وحرنا وأنا صورنا ماتي وحرمنا تشيد إلا لسو وحرمنا عبر دول إلا بحيو وحرمنا دتك دول النفس أين يا هلان وحرمنا مالها قال كلنا دتك الدليل ده يوبا دبكاية نوش وحسن تاي وين حافظة غار الدقان حافظة غار دتك يسوق فانتظا قريا صوبته قري دار انتو لستو عريش إن الهاس نقطو oo adiga iyo reerkaaga iyo awradaadi korkaaga la kor taagan yahay macna kale sameeyneysa taasi shalay mid aan kala hadlay maamulada in standardka dadku xataa ay kala degayaan ay kala duwanaato dadku bal israaraacyo say isu qaadan karaan asbaabaha aan tan u furayno markaa waxa weeyaan dhulku in la ogaado shardooda lagu qoro iyo muddada lagu sameeyo dhulka ku yeelanaysa haddaad isku dayo inaad jiitanto recommendation waxa ugu badan ee aniga la iigu yimaaday waa dhul iyo dacwo dhisooyin cajiib ah igu dhacay hadda ka hor oo dhul ku saabsan nin odayaa ii yimid oo aad u ooyay oo la dulmiyey maraasaan la ooyay waxaa ninka da-dan oo la dulmiyeyo dadkii ila jooga hoostay ka wada qoslayaan waxaa la yidhi ku qabsa ku qadmaysid baa la yidhaha magaciisa dadku inay xaddaa gaaraan waa wax kale maalintaa laga bilaabo gabadh baa iyadoo ii timid sideed boos bay sheegatay toddoba markay xaaraan noqotay beenteed noqotay kiis deeda ii keennaan ku war haddaad idinku isdulminaan oo idinku aad isxaqirtaan oo idinku cadaalad ahaan aad isku samaysaan yaad eedaysaan aan idweydiiya waxaanaan idiin samaynay qaata ilaahay ugu shukriya dhulka sidii ah loogu dhaqmo haddii maslaxada caalamka ay timaado shalay guryihii dowladdu ay lahayd kismaayo waxay ahayd mashaariicda iyo guryaha dowladdu meesha ugu badnay arrintaa waxaan rabaa hortiin inaan uga mahadceliyo madaxweyne ku-xigeenka sultaan cabdiqaadir xaaji maxamuud looga dheere oo isagu ahaa qofka dekanada ugu badan ku galay dhulka dowladda arkaysan halkanaan fadhin ay koob ka ahayd ka baxa dadka kulaha oo dadka qaarkood ay igu soo dacwoodeen annaga reebahaabu loo taargetgaraynaya de qabiilkii meela kama baxayo haddii markaa ay noqoto dhulkii wardan guud weeye ama haddaa loo rabaa ama shalay buu ahaa waxa kale aad ugu sheegaysa waa ma soo hayaan darna kale maa dhulkaa hadda la bixinayo khaladaadku meesha ka iman doonaa maraana waxay idin ka ifiyen garsoorku waa mudlaq waa iska furan yihi garsoorku uma bannaana dhulka hadda la bixinayo inay xukunkiisa galaan ilaa sharciyada dhul bixinta la siiyo qofka waayo hadduu garsoorku dhex galo garsoorku masaga xakama wuxuu garsoorku gelayaa mar haddii barnaamijka lo waa in dowladdu ay bixiso isuqabsashadu qaabkaha ku timaado laakiin dhul aan sharciyadiisiiba la bixinin dowladdiiba ayna dokumenti ka bixinin garsoorku xaquma laha inuu xuko malaha xaq malaha garsoorka waxay soo gaaraysaa marka ay noqoto warqad dowladeed in la qaato dariiqna loo sameeyo laakiin hadday noqoto in garsoorkaba lagaba garsoorka masaa dhulkii bixinayo yaan lagu wareerinin marka waxaan soo raacay ismaayo duruuf adag baa jirta noloshuna aad bay u waxaysan tahay dadku guryo la dhisa iyo kuuli iyo dhagax jabin baa lagu mashquulsanaa waxoogaa waxaa cabashada ugu badan ee tibaxdada guddoomiyuhu sheegaya in waxoogaa dhulka waxa laga qaadiya waxaa la raqiisiya laamahay khuseysa intay ka wada hadlaan ha la jabiyo si dadku ay sharciyada u qaataan dadka ugu badanna dadka qurbajoogta waxaan leeyahay ha loo sameeyo online ay ku dalbadaan dhulka lagu siiyo oo gacanta dilaalada ha ka baxeen dadkana ha laga farageliyo qiimaha dowladdu ay ka qaado oo sida ugu sahlan ee qofku wax ku sharciyeysan.